Tigreegu waxay ku dhawaaqeen inay si rasmi ah uga baxeen deegaanada canfarta ee ay hore u galeen intii uu dagaalka waqooyiga Itoobiya socday. Deegaanada ay iminka iskaga baxeen waa kuwa ay qaarkood ku murmeen Tigreegu isla markaana isku khilaafeen canfarta. Af ayaan u hadlay maamulka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya, wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay iskaga baxeen gobolka canfarta. Taliyaha booliska ee deegaanka canfarta Itoobiya oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in weli ay tuulooyin badan ku sugan yihiin dagaalamayaasha TPLF ee Tigreegu. Maamulka canfartu wuxuu dalbaday in ciidamada Tigreegu ay dhammaan iskaga baxaan dhulkooda, gaar ahaan deegaanada ay iska galaan ama ood wadaagta ka yihiin labada qoomiyadood. Getachew Reda, afhayeenka Tigreegu, wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay rajaynayaan in deeqaha iyo cuntada looga baahan yahay gudaha gobolka Tigreegu ay iminka soo gaari doonto mar haddii ay iskaga baxeen dhammaan deegaanada kale. Tigreegu waxay ku baaqeen mar kale in gargaar lala gaadho kumanaan ka mid a shacabkooda oo gaajo la ildaran isla markaana ay saameyn xun kaga tageen dagaaladu. Warkan weli kamay hadal dowladda Itoobiya, lamana ogaa in bixitaanka ciidamada Tigreegu ay daba socdaan heshiisa dhex maray Addis Ababa iyo Maqale. Waqooyiga Itoobiya waxaa saameyn xoog leh ku yeeshay dagaal sannadiyo bar ka socday oo wejiyo badan yeeshay, qoomiyada kala duwanna ku fiday. Dagaalka xooggiisa ayaa iminka istaagay, balse weli shacabka ayaa u baahan gargaar la gaarsiiyo. Khadr Haybe, Saab TV. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.